madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo dar shaqo ugu maqnaa waddanka Itoobiya ayaa galabta dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa waxa ka socday shir weynihii 3-aad ururka wadamada Afrika. Haddaba markii madaxweynuhu uu soo noqday ee uu soo gaaray dhabaha diyaaradaha ee caasimadda Hargeysa waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada kala duwan ee qaranka. Intaa kadib wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland Yasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa uga warmay warbaahinta waxyaabihii madaxweynuhu halkaasi uga soo qabsomay. Intaa waa Addis Ababa. Waxaan filayaa maanta waa dhantiin inaad war weyn oo xisaab filayaa runtiina wuu yahay war weyn baa jira oo baahna. Anigoo ku hadlaya magaca waftiga jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu madaxweynuhu hogaaminayay ee ka yimid dalka Ethiopia, waan idin salaamayaa. Ummadda Soomaaliland-na waxaan jeclahay inaan salaamo halkan magaca waftiga ku salaamo. Waftiganu sida aad la wada socotaan waxa ujeedadiisu ahayd ama uu ambabaxay inuu ka qayb galo sida caadada u ahayd sanad walba shirka Afrika ee guud ee golaha maxaato Afrika isugu yimaado waynu ka qayb qaadanaa. Waxaanuna u tagnaa qadiyadda Soomaaliland sidii looga hawlgeli lahaa ee diblomaasiyad ahaan iyo siyaasad ahaan iyo loo faafin lahaa loo baahin lahaa ee looga dhaadhicin lahaa dadka maxataqaanaa Afrika iyo intii ay xidhiidhadu naga dhexeeyaan iyo danuhu. Ujeeddada shirka loo tagay sidaasay ahayd. Shirkaa markii hore waxaa tagay aniga iyo shaqsiyaad kale oo iyo maxaayto reer Soomaaliland iyo safaaraddeenna joogta Addis Ababa. Muddo markuu socdayna waxaa noo muuqatay in uu ka miisaan weyn yahay oo culays badan iyo miisaan badan oo intayadii halkaa markaa joogtay ka ballaaran in loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed ayaan madaxweynaha ugu yeedhay. Madaxweynuhu si degdeg ku soo baxay 12:00 subaxnimaan la soo hadlay 6:00 galabnimana maqribkiina Addis Ababa ayuu joogay, isagoo markaa dareemay baahida halka loo qabo inuu yimaado oo ka qayb galo shirkaas. Shirkaa muddadii aan joognay mar hore iyo mar dambaba waxaanu la kulanay oo aragnay oo qadiyadda Soomaaliland aanu kala hadalay oo aanu isku hor fadhiisanay madax badan oo Afrika iyo dad badan oo kale oo caalamka oo ka soo qayb galay shirka ama maxaayto goobjoog ka ahaa madaxweyneyaal hadday tahay, wasiir hadday tahay, laamaha maxaayto madasha golaha Afrika hadday ay tahay, iyo hay'ado kale oo caalamiya oo fara badan ayaanu halkaa kula kulannay. Aanu ka wada hadalnay qadiyadda Soomaaliland. Ilaahay mahadin ka gaadho. Waxaan u aragnaa shirkaasi inuu guul aanu ka gaadhnay oo danihii aanu ka lahayn ama xataa looga baxnaa aanu ka gaadhnay. Aad iyo aad buuna mataqaanaa aanu guulo badan uga soo hoynay. Cid walba aanu halkaa kula kulannay maxaayto si wanaagsan baanu soo afgaranay, in badan baanu fahansiinay ama fahantay maxaayto arrinta qadiyadaas. Shirkaas haddii ay tahay ka soo qaybgalkiisa iyo degitaankiisa, iyo haddii ay tahay mataqaanaa meelihii aanu tegan iyo ciddii aan la kulminay dowladda Itoobiya iyo intii kale aan la kulanno, si meeqaankeedu aada u sarreeyo ayaa naloo soo dhaweeyey. Meeqaan la siman ama la mid ah haddaanuba ka heersarayn waddamo badan oo Afrika ama dalalka Afrika oo dhan, intii meeqaankii la siiyey madaxdooda ayaa madaxweynahana la siiyey naloo soo dhaweynayay. Aanu kaga qayb qaadanay meel walba oo aanu joognay. Waxaan idin sheegayaa in ra'iisul wasaaraha Itoobiya, guddoomiyaha cusbaa ee loo doortay maxayto Afrika sanadka kan, iyo dhammaantood inaanu lala kulmay oo madaxweynuhu uu la kulmay, wixii sidii loo baahnaa ay u kulmeen. Waxaan kaloo idin sheegayaa oo laga yaaba kulley inaad su-aasheeda iyadu malaa la wada taagantiinoota ugu weynaa aad danaynaysaana ay tahay madaxweyne Biixi iyo madaxweyne Farmaajo xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayay ku kulmeen. Madashaas waxay ahayd meel madaxdii Afrika oo dhamme ay imaanaysay oo lagu wada marti qaadayay. Markii Afrikii shirkii dhammaaday
المدحد ويسسي مع السلامين السي ولا يسسي أركي ولا يسسي بقادين يجي ولا بلما يجي سلاس أيو مدحوينه كنت جاي مدحو فرماش على مركز ماشوا يسقوا يلا سلاس يسقونا كويمي سلاس يسقوا أركان وركاسون أنت سبكوا كويه وان